Ururkan dhakhaatiirta carabta ee adeegyada caafimaad ee bilaashka ama lacag la'aanta ee uu sameeyay dadka ku nool xaafadda Sheekh Cumar ee magaalada Hargeysa, waxaana dhakhaatiirtaasi ay ahaayeen qaar kala duwan oo ku kala takhasusay xanuunada ay dadkaasi ka cabanayeen. Dadka loo sameeyay adeegyada caafimaad ee bilaashka ayaa ka koobnaa 200 qof oo isugu jiray caruur, haween iyo rag, waxaana dhammaantoodba ay u sheegteen dhakhaatiirtaasi xanuunada kala duwan ee ay ka cabanayaan. Dr. Ahmed Al-Nabil oo ku hadlaya magaca ururka dhakhaatiirtan carbeen ayaa ka warramay in adeegyadan ay ugu tala galeen dadkan dayarta ee xanuunsanaya. وننبئكم اننا اخوانكم من مصر من اتحاد الاطباء العرب لجنه الاغاثه والطوارئ كي نساهم في النهضه الصحيه لهذا البلد الحبيب. وحانو شيغي ان اي ودي دونان جمعه كاستا كنا وريغي دونان حافظه كلا دوان اي مغالده هرجيسا اي كاكوبان تهي. وحانو شيغي ان اي دادك دانيرتا اي اوود ساري دونان شيخ عبدالله او يسوغنو كوهدهي مغعا الرحمة ayaa waxa uu sheegay in ururka dhakhaatiirta carabta ay wada shaqeyn ballaaran leeyeen. Taawun baan leenahay, waxaan leenahay, wax warqabad baan leenahay. Marka iyaga oo maanta halkan Sheekh Cumar, xaafadda Sheekh Cumar iyaga ku doweynaya 200 qof ku doweynaya.